maanta waxaa ku waramaanaya xaaladda odayaasha dhaqanka beelaha Jareerweyne ee Shambara iyo Mashungulu. Odayaasha dhaqanka beelaha Jareerweyne iyo bilooyinkii la sadaafi ilaa ay hadda may ka jiraan xaalad huunti la'aan ah oo ka xisaabsanta dhanka dhaqaalaha. Waxaa hirinayna 3 oday oo ka jiraan gaalshiraha magaalada Kismaayo, kuwaasi oo haysada lacag magdhow ah oo maxkamadda darajada koowaad ka soo xukuntay dad dambiyo ka jeesideen gudaha magaalada Kismaayo oo iyo damiinka ayaan odayaasha hirinyan iyo magacyaal ay shalceena Nabadoon Maxamed Cali Jaama oo ka magac dheeri Nabadoon Majaato oo dhaladii beesh Mashungulu iyo haysada lacag magdhow ah oo us damiinka ay Nabadoon Maxamed Sheekh Cabdi oo ka magac dheeri Mad Sheekh waxaana dhaladay beesh Shambara Manyaasa iyo sidoo kale Nabadoon Cali Maganga oo dhaladii beesh Manyaasa. waxaa ka hirinayna 3 ugaas ama nabadoono gaalshiraha magaalada Kismaayo. Odayaashan iyo may hirinayna lacag magdhow ah oo diiras $25,000 oo damiinka ayaan dad iyo oday ahaayeen oo khasaare jeesidii. Odayaashan iyo may hirinayna muddo diiras 2 bilood ilaa ay haddana ma jiro cid ku hoolinta ka shaqeynta sidii loo soo deey lahaay odayaasha dhaqanka iyo bixinta lacagta lan haysada. haddaba su'aalo la iswarsadaa iyo may atee haddii odayaasha maanta hirinyan lanku gurmana oo habsiga ka jiraan lanku soo siideeyna sidee odayaasha kale beri haddii qof jareer ah dhibaato ka jeesido gudaha magaalada Kismaayo gaar ahaan dowlad goboleedka Jubbaland iyo onka dhiiridayaan ina iyo damiinadan maadaama iyo hadda aragooyan qaabka leela dhaqamooy odayaasha wada shaqeynta ka dhaxeeyay jirtay oo habsiga lanka dayacay. Nabadoonada hirinyan waxaa ka horeeyay Nabadoon Cabdinuur Guduud oo beesh Manyaasa andhaladii oo hirinaay lacag magdhow ah taasoo ii diirayti $2,500 mayna lagu soo siidaayay damiin beri meel kiyaaw kore ama suurtagal nagad korte haddii lacagtaasi la dhii waayo waqtiga lanka talgali oo nabadoonka damiinka lanka sadeey in dib usoo habsiga lanka nagaaw. waxaa jiray Suldaan Xuseen Cabdi Farxaan oo ah suldaanka Biimal Jareer kaasoo ka tagay magaalada Kismaayo kadib markii uu soo damiinadii Cabduqaadir Maxamed Sheekh oo lagu xukumay mag nool oo diiras 505 halaad oo geel taasoo suldaanka ilwiinati biyowjin ka adkaatay. ugu dambeyntii waxaa khatar ka jirta xaaladda odayaasha dhaqanka beelaha Jareerweyne oo ku sugan dowlad goboleedka Jubbaland gaar ahaan magaalada Kismaayo kuwaasi oo awoodi waaysan ina iyo biyan magaha iyo damiinka ka ayaan taasoo sababtay ina odayaasha dhaqanka beelaha Jareerweyne waayanba dad iyo lacagta ka soo aruuriyaan xaaladda ka jirta deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland oo walaanta awje. wariye Yusuf Dabyamba telefishinka caalamiga Natif Somali TV magaalada Kismaayo.